رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيري يا حلي مجلة بيدو كل كلمي مدحضا مامول كونفور قلبيت الصومالية أحمد عبد القادر يرو أحمد صادق وريهني نوغا صور رمو قبل كبايا يا وركاني نو صدر رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية حسن علي قيري يا حلي كلمة جارجارة لقاتي مسؤولين تا مامول كونفور قلبيت الصومالية سيدا مدحويني عبد العزيز حسن محمد اللفتقرين يقدوميها قولها وكيلة كونفور قلبيد عبد القادر شريف شيقونا كل مدن قوني قوني ذا أي رئيس الوزراء وحا وكاقلا حالي مدح ذا كونفور قلبيد سيدي لو در در قلين لها وحيابها ويميد رئيس الوزراء وايوغوه رئيسو مشاريع حرم مرنيد ولا فيليو إن وهالكن كفره رئيس الوزراء حسن علي قيري انتو كوسوغن يهي مقالة بيدوو يو سيدي لو أباولي لها الدقموينكا يديغان نده لفليو إنو تغو رئيس الوزراء إنتو كوغو ديجرو بوغشدي سا كونفور قلبيت صوماليا دانكا كلي مغالا دو بيدبو أياه لغد دريم أيا إزبادل دانكا أمانكا عيدا مهور ليه أيا لغيي براها كنترولي لغا سو غلو مغالا دو بيدبو وحانا عيدا مده أكا موغطا في جيغنان ديريا وحالا باريا دمان غاديدكا كلي دوان إيسو غليا مغالا دو بيدبو مجالده أي أمان كذا سيادة لوات كيي أحمد عبد القادر يرو أحمد صادق راديو كلمية بيدبو مدحوينها هير شبيلي محمد عبد الوارع أي مجالده بلد وين كل وحى وكل أي شيء سراكيش عيدا كحوق قدلك فرحان محمد حسين أي إنه فاهيني مدحوينها مامولك هير شبيلي محمد عبد الوارع وكسوغن مجالده بلد وين حرمتها قبل كهيران ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada militeriga Soomaaliya qaybta 22aad kuwaasi oo ka amabaxay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud isla markaana madaxweyne Waare kulan kula qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan madaxweyne Waare saraakiishan ka socotay qaybta 22aad ee ciidamada militeriga Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud taliyaha qaybta 22aad ee ciidamada militeriga Soomaaliya Jarnaal Cabdi Cabsiis Cabdullaahi Qooche oo kulanka ka dib urbaynta la hadlay ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Waare iyo saraakiisha qaybta 22aad ee ciidamada militeriga Soomaaliya waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne anoo nimid safar shaqo aniga iyo saraakiil ka tirsan qaybta 22aad iyo taliyadana kulaatanaad intanaasina waxaan u nimid Beledweyne inaan ka tashanno saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada loo xareyn lahaa Shabaab iyo inaanu saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashanno sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab degmooyin badan bay haystaan dagaalkana meelo badan baa looga wadaa laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaanu deegaamada ku hareeraysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka reer Shabeelle inta u dhaxaysa aan dilaadno Shabaab ka saarno qorshahaasa nagu muhiimsanaa waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo halkan nagu soo dhaweeyey oo caaway aan kula kulanay xoogga uu ka degan yahay magaaladan marka asaguna aad buu arrimahan aan nagu wada hadalnay uuna nagu baraarujiyey ama nagu dhiirigeliyey shaqada aan hor usii wadna haddii lahaydmo waxaan rabaa inaan halkan oon uga sheego ummadda Soomaaliyeed in maanta diyaar loo yahay in laga saaro argagixisada Shabaab deegaamada ay ka haystaan reer Galmudug ama reer Shabeelle ku midowno dagaalkaas kulankan ay wada qaateen madaxweyne Waare iyo saraakiishan ciidamada militeriga Soomaaliya ayaa waxa uu iimaanaya xilli deegaanka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ay doonayaan ciidamada militeriga Soomaaliya inay ka saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud kuwaas oo ay ku dhibaateeyeen dadka deegaanka sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militeriga Soomaaliya Soomaaliland ayaa si kulul uga hadashay hadal ka soo baxay maamulka Puntland kaasi oo ahaa in ciidamada Soomaaliland iyo Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyagoona arintaasi beeniyay Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoogu faahfaahinaya abaan duulaha ciidamada Soomaaliland Cabdirsaaq Saciid Bulaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay maamulka Puntland abaan duulaha ayaa beeniyay hadal ka soo baxay Puntland kaas oo ahaa in Soomaaliland iyo Al-Shabaab oo wada socda ay weerar ku yihiin deegaanada maamulka Puntland
waxa uuna sheegay in Al-Shabaab aysan Soomaaliland aysan ku lahayn wax fariisin ah. Waxaanu si ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland baran kaga hadlay oo ahaa in Soomaaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Soomaaliland inay walaalayihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu ogyahay ummadda reer Soomaaliland ama dowladda reer Soomaaliland inay aanay Al-Shabaab iyo burcadbadeed midna aanay runtii saldhig kulahayn, degaanna kulahayn, xidhiidhna aanay lalahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoos u eeg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobood ay ku leeyihiin halkaad sheeganaysa iyo halkaad leedahay ciidanka aad xukunto, hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin iyadoo caalamkooda ogyahay, bal hoos ha u eega degaankiisa malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Baran ku sheegay caasimada labaad ee Puntland. Maanta ka hadlimayna Soomaaliland inay Baran tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in boosaaso xadku uu jiro 15 kilomitir, qardhale uu jiro 7 kilomitir, garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa Baro ogow xafid juqraafikali dalkaad leedahay ciidankiisa waan xukumaa xadkiisa Baro. Sidoo kale abaanduulaha ciidamada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa Puntland uga digay inaysan horna colaad ka dhalata deegaanadaas. Waa sida uu hadalka u dhigay: waxaanu leenahay weliba waxaan uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadda iyo balaayada u hurinayo reer Baraneedna waxaanu leenahay. Reer Baraneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Soomaaliland, waa ummad reer Soomaaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow aan marayaana, runtii waxaan lahaa uu qoomamayn doonaa arinta iyada, uu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Baraneed, waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Hadalka abaanduulaha ciidamada Soomaaliland ayaa daba socda kadib hadal ka soo baxay taliyaha ciidamada Puntland, kaas oo ahaa in Soomaaliland iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya ay weerar ku yihiin deegaanada maamulka Puntland. Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Xal ayaa lagu soo warramayaa in laga gaaray khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midda Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. waxaa xal laga gaaray sida la tilmaamay khilaafka u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland, kuwa uu ku aadanaa shahaadooyinka ay bixisay wasaaradda waxbarashada ee la siin jiray ardayda ka soo baxday iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Wasiir Goodax ayaa marka hore sheegay inaysan wasaaradiisu aanan siin doonin shahaadooyin ardaydan ka mid noqon imtixaanka midaysan oo ay dowladdu qaado. intaa kadib ayaa ka dhashay walaac xoogan iyo khilaaf hor leh, waxaase lagu guuleystay shalay gelinkii dambe in arrintaas la xaliyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo galay deegaanada Puntland oo kulan la qaatay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare ayaa lagu soo afmeeray khilaafka ka taagnaa shahaadooyinka la siiyo ardayda ka soo baxda iskuullada ku yaala Puntland. xildhibaanada iyo wasiirka ayaa isku afgartay inta Puntland ay ka mid noqonaysa imtixaanka midaysan ee dowladda ay qaado la siiyo ardaydeeda shahaadooyinka dugsiga sare ee dowladda ay bixiso bacdama imtixaamaadka Puntland ay qaado si hufan oo aanan musuqmaasuq ku jirin loo qaado sida ay tilmaameen xildhibaanadu. sanadaha soo aadan ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka mid noqon doonto imtixaanka midaysan ee dowladda ay qaado, iyagoona ka tanaasulin doona imtixaamaadka iyaga si gaar ah ay u qaataan. mahadsaned Axmed. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen tirakoobka ay dhowaan samaysay dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo dira. dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay waxaa guud ahaanba dalka Kenya ka qabsoomay tirakoob guud oo lagu ogaanayo dadka Kenyaanka ah iyo weliba dadka aan Kenyaanka ahayn tiradooda, iyadoona tirakoobkaasi la sameeyo 10 sanaba hal jeer. hase ahaatee Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan sida laga yeeli doono tiradooda saxda ah, iyadoo la xusuusto in tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ka dhacay sanadkii 2009 in Soomaalida ay maxkamad geeyeen kiis ku aadan in tiradooda laga been sheegay. hase ahaatee deegaanada qaar ee gobolka waqooyi bari Kenya ayaa dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in sidii loo baahnaa aan loo tirakoobin sababo la xiriira abaaro halkaasi ka jira iyo dadkii deegaanka oo deegaanadaasi isaga barakacay.
هجاميشا اسما مولادا وقوي بركينيا او عرمان ان ولي ورباهنتا كالا هالين ايا هادانا شعبكا وهاي هين كوى هادال هنتو دو غبضان اي تهي سيدا اي دولدو غدا واقي دونتو نتيجة كمدام بستا اي كوادن غوبال لدا غودا هام بدالكا يو وليبا سيدا قومي يدها تردو دو اي وكالا بدان تهي inkastoo sharciyada dhalashada Kenya ay wada haystaan hadana waxa Soomaalida si gaar ah ay isha ugu hayaan waxa laga yeeli doono tiradooda waxaana ay sheegeen inay haboon tahay inta aan la soo saarin natiijada in masuuliyiinta ismaamulada ay si toos ah uga hadlaan ra'yigooda ku aadan sida ay wax u rabaan iyo in aan laga been sheegin tirada saxda ah ee Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Kenya مصلحة بوكر حاجي راديو كلمية نيروبي إذا ما كترسن دولة فدرال كصومالية غارهان كوحو قدالك أيا ساكي هول غالك وضا انتا ودحيسا مغالو ينك مغدشي يجوهري قبل كشبه لادا دحي هول غالك أيا وضان إذا مدان أيا كسو آدية يدو شلي غاري أي وطين أسكر كترسن حو قدالك وقرح مينو نو عدولك لغو آساء أيا الشباب كلاب بيكسدين انتا ودحيسا ديغان كقلولي يو ديغمدا بالعاد اي قبل كشبه لادا دحي غاريغا او حاليلي قرحاسي او لشيغي نوها عبد بلا ايا وحا اسكرتي سارنيت سو غاري غساري اسوغو جرا دمشي داوا وحانا مسولية دا قرحاسي شاكت دقالام ياشال شباب هالكاد وركاسي صبح نما كلاسو عطان ديستيال واريديو كلمية مدحوينها مرايكان كان دونالد ترامب ايا شيغي ان او بابي ايه هشيسكي نبادة اي اي لالقالي ارورك طالبان اي كدقال مدل كافغانستان مدحوين ترامب ايا قرال او سو كسو قراي برتيس تويترك وحاو كو شيغي ان او قرشيي ان او لكل ما مدحوينها افغانستان اشرف غاني يسراكيل كاليو طالبان كترسن لكن وحاو شيغي ان او كولان كاسي جوجيي كد مركي اي طالبان ويرر اي دوان كجيستين كابول اي كدلين اسغري مرايكانا isniintii la soo dhaafay ayaa Salmi Khalil Saad oo xukuumadda Washington u qaabilsan wadahaajoodka waxa uu ku dhawaaqay heshiiska nabadda ee Taliban lala gaaray kaasi oo uu ku jiray qodobo mabda'a ah Taliban heshiiska waxa uu ka dhashay wada hadallo sagaal wareeg ah oo Mareykanka iyo Taliban ay ku yeesheen magaalada Doha ee dalka Qatar si ay u soo gabagabeeyaan dagaalka 18 sano ka socda Afghanistan weerarka uu dartii heshiiskani u baabiyay madaxweyne Trump ayaa waxa uu dhacay Khamiistii la soo dhaafay mana jiro war arintani ku saabsan oo wali ka soo baxay ururka Taliban ugu dambeyntiina dawladda Pakistan ayaa sheegtay in ay diiday codsi uga yimid madaxweynaha dalka India Ram Nath Kovind kaasi oo ku saabsanaa in hawadeeda uu ku duulo waxa ayna ku sababaysay dhaqankii ay dhawaan waxayna u sababaysay dhaqankii dhawaan ay sameysay xukuumadda dalhi go'aanka ayaa yimid xilli ay sii adkaanayso xisadda u dhaxaysa dawladaha dariska ah ee ku muransan Kashmir madaxweynaha Hindiya ayaa waxa uu naweydiistay in uu isticmaalo hawada Pakistan si uu ugu safro Iceland laakiin waxaan go'aansanay in aanan u ogolaan ayuu wasiirka arrimaha dibadda Pakistan Shah Mahmood Qureshi ku sheegay war uu soo saaray go'aanka waxaa laga loo gaaray sidii ay u dhaqantay India ayu hadalkiisa ku sii daray ma jiro war ka soo baxay dawladda India oo ku saabsan diidmada Pakistan dawladda India ayaa bishii la soo dhaafay laashay mudnaantii gaarka ahayd ee uu lahaa gobolka Kashmir qaybta ay maamusho talaabadaasi oo ay Pakistan ka carootay